KNN waa maalinta 19ka bisha July sanadka 2022ka waa maalinta 200aad ee sanadka waxaana sanadkan ka harsan 165 cishaha diyaalayd ma dhacdooyinka maanta kala dunida ka dhacayna waxa kamid ah maanta kala sanadkii 2018 degmada Afgooye iyo deegaan hoostaga ayaa waxa laga joojiyay ciyaar dhaqameedka loo yaqaan istunka oo ay lahaayeen dadka ku dhaqan degmadaasi ciyaartan ayaa ahayd mid qadiimi ah oo ay aaminsan yihiin dadka ku nool degmada Afgooye waxaana la ciyaaraa sanadkiiba mar iyadoona daawashadeeda looga iman jiray degmooyinka qaar maanta oo kale sanadkii 2009kii Soomaaliland ayaa xirtay Cabdalla Xaaji Cali oo ka mid ahaa xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeday Soomaaliland maanta oo kale sanadkii 2010kii in ka badan 100 ruux oo ku dhaawacmay madaafiic ay ciidamada Amison ku rideen xaafadaha Muqdisho ayaa la dhigay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho maanta oo kale sanadkii 1342kii Mansa Muuse oo xukumayay boqortooyadii Maali ayaa waxa uu yimid magaalada Qaahira isagoo watay 600 oo ciidan ah iyo 12,000 oo doom ah maanta oo kale sanadkii 1848kii boqoradii xilligaas ee Ingiriiska Elizabeth Candy ayaa markii ugu horeysay abaabushay shir looga hadlayay xuquuqda haweenka maanta oo kale sanadkii 1942 Jarmalka ayaa soo saaray doomaha yaryarka ee nooca dheereeya maanta oo kale sanadkii 1943 magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga ayaa markii ugu horeysay lagu weeraray bambooyinka nooca gacanta laga tuuro ugu dambeyn maanta oo kale sanadkii 1958 Jarmalka bari ayaa sii daayay 9 maxbuus oo u dhashay Mareykanka gudahaana xubintii maanta oo kale waa naga intaas